salamulahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacaanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga mediya qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena ayaa waxaa kamid a rooble oo qaaday tallaabo ciidan oo xooggan oo la xiriirta howlgalka amisom iyo sidaay u sugayaan amniga tendhada afisioni taliya xijaar oo saacado kadib ka jawaabay eedeymihii la xiriiray inuu carqalad ku yahay doorashooyinka gudoomiye cabdirasaaq oo qaabilsan qabanqaabada guddiga doorashooyinka golaha shacabka oo faah-faahin dheeraada ka bixiyey falkii ka dhacay gudaha villa hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka sidoo kale waxaan eegi doonaa farmaajo oo war layaab leh ka soo saaray doorashadii shalay ka dhacday magaalada muqdisho haddii ay tahay markii ugu horaysa oo janalkeen ad soo booqatay nagu soo biir sabskribedhegambaleelka frolikeshire iyo qaybta commentga in fikirkaaga aadnagu reebto naga ilaabin horaan na hadii aad nala joogtay waad ku maadsantahala joogitaankaaga lgdhe like, muuqaalka groubyada whatsappka iyo facebooka inaad ku sheergarayso ayaan kaa rajeyneynaa waa maalinimo arbaca taariikhdun ay ku beegantahay toddobayo labaatanka bisha abriil sanadka labada kun iyo labayo labaatanka waxaan u guda galaynaa qeybaha hore ee werarkeena aynu ka horumarnay dalka doorasho ayaa ka socota shalay waxaa la doortay guddoonka golaha aqalka sare doorasho aada u xamaasad badan ayay ahayd waxaana ku soo baxay inta badan dadka arrimaha doorashooyinka aadka iyo aadkan ay u saadaalinayeen xubnaha mucaaradka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ka hortegaya iskudayada villa soomaaliya ee ku carqaladeyn karta doorashooyinka ayaa howlgalka admis siiyey digniina kama dambays a oo ku saabsan hanaanka ay u sugayaan doorashooyinka waxaana uu ka dalbaday in amniga afisioni iyagu ay la wareegaan sidoo kalena waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble in xildhibaanada soo galaya guddiga guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka uu soo gudbinayo liiska xafiiskiisna uu la ogaan doono anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhamaystirka doorashada waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta admis in ay si deg deg ah ula wareegaan amniga tendhada afisione aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka oo guna diyaar garowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota ayuu yiri ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble hadalkiisa wuxuu kusii daray hogaanka admis waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhiga iyo weliba guddoonka baarlamaanka ayuu yiri sidaas darteed liiska xildhibaanada galaya tendhada ahisone waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah kadib waxaa hubinaya oo admis u gudbinaya xafiiskayga tallaabadan uu qaaday rooble ayaa imaanaysa iyada oo laga cabsi qabo in villa soomaaliya dhaba kasta ay u marto carqaladeynta owlaha doorashooyinka waxaana sidoo kale aad iyo aad u soo baxaya hadalhaynta ku saabsan in villa soomaaliya galitaankii ciidamada hubaysan ay shalay galeen villa hargeysa iyo soo xiritaankii cabdikariin xaaji buux oo ah xogayaha baarlamaanka inay muujinayso inaysan raali ka ahayn qabashada doorashooyinka haddaba falkaasi lagu galay villa hargeysa ee ciidamada hubaysan ay ku galeen waxaa lagu eedeeyey inuu hormuud u yahay taliye xijaar hase ahaatee xijaar waa uu iska baryeelay isagoo soo saaray war dhinacyo badan taabanaya oo arrintan ku saabsan taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka sareeyagaas cabdi xasan maxamed xijaar ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey oo ku saabsan in maanta uu xiray xarunta baarlamaanka ee villa hargeysa ayaa sidoo kale beeniyey in ciidanka booliiska uu shalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka ay, ay u diideen tendhada hargeysa <coughs> tendhada villa hargeysana ay sidoo kale caqabad ku noqdeen in shaqooyinka ay kasii socdaan ciidanka booliiska soomaaliyeed isagoo fulinaya si waafaqsan waajibaadkiisa habraacyada iyoheshishyada doorashada iyo waajibaadka guud ee ciidanka waxa ay sugayeen amniga doorashada qaranka ee dalka intii ay socotay doorashada xildhibaanada dhammaan gobollada dalka dhaarinta xildhibaanada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka ayuu ku bilaabay war-saxaafadeedka uu soo saaray xijaar ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaa uu beeninayaa wararka sal yaraadtoona aan lahayn ee baraha bulshada lagu soo bandhigay oo ahaa in booliiska is hortaagay shaqada golaha shacabka ee xarunta villa hargeysa ayuu yihi marka hore labo in ciidanka booliiska uu shalay gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka u diiday teendhada hangarka oo ah wax laga xumaado in dad mas-uuliyiin ah abaalgud uga dhigaan ciidanka booliiska oo shaqo adag u haya ummada soomaaliyeed haddaba ciidanka booliiska soomaaliyeed waxauu caddeynayaa ko in aysan jirin cid booliis a oo saakay ama shalay joogtay xarunta villa hargeysa oo ay amnigeeda sugaan ciidamo kale oo aan ahayn booliiska mana jirto ciidan booliis ah oo tegay halkaasi ay yiri oo waa uu beeniyey labo u diyaar garowga doorashada aqalka sare oo ka socotay tenrada afisoni awgeed booliiska iyagoo gudanaya waajibaadkooda sidii caadiga ahayd waxaa xarunta ka socday howlo amniga lagu sugayo waajibaadka amni ee badqabka goobta hubinta amniga mas-uuliyiinta howlwadeennada marti sharafta iyo warbaahinta iyadoo la raacayo habraacyada doorashada mana jirin shaqo ku saabsan golaha shacabka oo halkaas ka socday waxaana rajaynaynaa in si nabad ah allaah noogu dhammayn doono howlaha qaran ee ay ugu horeeyaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo midda madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu yiri taliyaha booliiska soomaaliya taliyaha ayaa aada loo tuhmayaa maadaama abti uu uga aadan yahay maxamed cabdulaahi farmaajo in uu bilaabay dhaqdhaqaaq ku saabsan fashilinta howlaha doorashooyinka dhinaca kale cabdirasaaq cumar maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qaban qaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay in ciidamadii galay gudaha villa hargeysa ay dhibaato u geysteen shaqaalihii halkaas ka shaqaynayay sidoo kalena xabsiga ay dhigeen cabdikariin xaaji buux oo ah xoghayaha guud ee baarlamaanka waxaana uu tilmaamay in jidgooyooyin badan oo siyaasadeed loo dhigtay laakiin hadda ay ka shaqaynayaan sidii ay uga gudbi lahaayeen haddaba waxaa hadalkiisa laga dhedhansan karay sababtii ugu weyneyd ee afisoni lagu wareejiyey doorashada in salka ay ku haysay arrinta ku saabsan xaaladda amniga oo uu tilmaamayay in mar walba khatarta ka imaanaysa ay sii garan kareen haddaba dhinaca kale markaynu eegno doorashooyinka saacadaha soo socda ka dhici doona magaalada muqdisho gaar ahaantendhada fisoni ayaa loo arkaa inay yihiin doorashooyin xasaasi a haddii doorashadan la ogaado cidda ku soo baxda hoggaankeeda waxaa la ogaan doonaa afarta sano ee soo socota cidda dalka madaxweyne ka noqonaysa sidoo kale waxaa la ogaan karaa rajadii ugu dambeysay ee ay leeyihiin villa soomaaliya iyo nabad iyo nolol halka ay ku dambeyn karto maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo afartii sanno aynu kasoo gudubnay hayay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa u muuqda inuu ku fashilmay waajibaadkiisa islamarkaana uu noqday heyaraac sidaa daraaddeedna waxay u badan tahay in mursal uusan dib usoo laaban doonin inkastoo uu ka mid yahay musharixiinta sidoo kale sheekh aadan madoobe oo baarlabaanka sannado ka hor soo hogaamiyey ayaa dib usoo laabtay islamarkaana u sharxan aadan saransoor ayaa ka mid ah cabdulaahi nuur ayaa ka mid ah iyo weliba dad kale oo soomaaliyeed oo saameyn siyaasadeed leh iyo kuwo ku cusub saaxada siyaasadda dalka marka la eego sida ay u dhacday doorashadii aqalka sare waxaa wax walba ay isbedeli karaan marka la tago howlka doorashooyinka dad badan ayaa aaminsan haddii si fiican doorashada ay u dhacdo in isbedel rasmi ah dalka uu ka dhici karo isla markaana isbeddelkaas uu noqonayo mid taaba gala oo ilaayo heer madaxweyne isbedelkaas uu sii socdo marka la eego doorashada madaxweynaha waxay ku aadan tahay bartamaha bishana soo aadan ee mey madaxweyneha ay soomaaliya u baahan tahay waxaa loo arkaa inuu yahay madaxweyne furfuran dadka u hiiliya balantii uu qaaday aan ka bixin dagaal aan la gelin cid kastaa oo siyaasada ahaan ka soo horjeeda ah madaxweyne nabadoon ah madaxweyne qabyaaladda ka fog madaxweyne ummadda isku wadi kara madaxweyne daruufaha shacabka ay ku jiraan dareemi kara isla markaana wax uusan birito fulin karin uusan maanta lasoo shar tegin madasha waan arki doonaa halka doorashooyinkaas ay ku biyo shubtaan intaas ayaan kusoo koobaynaa xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka oo aad ka daawanayseen haga mediya muuqaalkan adii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maasanid